sayirkan wuxuu leeyahay sheekh ma bannaan tahay in suuratu yaasiin lagu akhriyo qofka dhimanaya? Suuratu yaasiin in lagu akhriyo ruuxa dhimanayaay axaadiis baa ku soo aroortay. Axaadiistaasina dhammaanteed ma sugna, waa daciif. Waxaa ka mid a xadiidka Macqil ibnu Yasaar ee uu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi waxaad ku akhridaan dadka idinka dhintay ama dhimanaya suuradda Yaasiin. Waa xadiis daciif, axmed iyo abu daawuud ibnu raajab baa soo saaray. Wakadalika xadiidka kale dhahaya ciddii lagu akhriyo markuu dhimanayo madaxiisa agtiisa lagu akhriyo suuradda Yaasiin, hawana allahu tacaala caleyh, ilaahay baa u fududeeya, isaguna waa daciif, bal sanadkiisa waxaa ku jira nin wadaaca. Marka xadiistaasi waa dhowr xadiis, muxadisiin badan oo xadiidka daba galayna waxay leeyihiin ma sugna. Tabcan qaar dhahaya markii laysu geegeeyo way isxoojinayaan, waa jiraan witaali dhahaya waa lagu akhrinaa, laana xadiisti baa markaa agtooda yaro xoog leh. Laakiin cinda taxqiiq xadiistaasi ma xoog badna, mana tabar badna, mana sugna. Haddayna sugnayna, waxa ay ku tusaysa ee laga faa'iidaysanayana ma sugna. Marka ruux dhimanaya Yaasiin lagu akhrin maayo, laakiin maxaa lagu samaynaa? Talqiin baa loo samaynaa, ya laa ilaaha ila allah ayaa loo laqinaya. Sidaasaa nabiga xadiiska sugan sal alay slam, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah, dadka dhimanaya laa ilaaha ila allah u meeriyow rasuulku sal alay slam, waa loo meerin war laa ilaaha ila allah u dheh. Maxaa yeelay man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna, ruuxii hadalkiisa uu ugu dambeeyo laa ilaaha ila allah jannaduu galaa. Marka talqiintaasaa loo sameynaya, intay naftu ka bixin laa ilaaha ila allah waa ku celcelina, haddana waa lagu celinaa, haddana waa lagu celinaa ilaa ay ugu dambaysa hadalkiisa. Ama Yaasiinku ma sugna, wallahu aclam.